رمضان ونعكسن صاحب يلا ملكس تو جوكتان هلكن وجنا لك دبجل كورك واللحد بشافراد سنتك الله بكل باطني سدح قطب ضو جوا وين وركينا وحكم ده تليك قصتي ملتري الصومالي لان أشجعي إنه كبير يحوج إس إس سي أيه أم حاد حمري مو صبيحي أي وفديك سعدة أمدو غيربا فافاهن درادة أكسو بحيا وير رقراحي اللو أدكس دي أولاقو قادي حارون كتا الله بوساسو تليا شوب أو ديب أسو اللابتي إيادو حيل كيسي هوري ديب لوغو مقا عابي مدالي وحاو شاقي قرش عصوب أو شباب كوي كب اللابين مقدشو ديارد مامولك أحمد مدوبه أو ديري قبل كقدو أو لو دي دي إني تكت دقمد بار ديري إيو إيرانية سعودية أو عادكو مري عيني النبات كده جيان بريك الدحي عين تاسي صاحب يلو حيا هايين قادو بادو قد دور كرون وارك جنال كدبا قلك وراركا آديات كو عصب تا جنال كن كسو بيرو سبسكريب سار موقال كلاك سار شير كري والله ودك صاحب دا اتكم آسان تهي عينات كمي تي صاحب دا دوي جنال كن هاتن ندكوري چيوريه نا اوينو سو قد بنايا wararkaasi oo faafaxsan wadmaasan taa halkan wajinalka dabagalka wararka daawada yaal haatan ku soo dhawaada qodobada maqasheen oo faafaxsan wafdiga socda midowga yurub ayaa muusa bixi kala hadleen dagaalka laascanood halka taliya ka goosay militaryga Soomaaliland uu ka dhawaajiyay inuu ku biirayo xoogaga SSC sidaan ku eeleen xogaha ka imaanaya deegaanka tirsan Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa wafdiga socda midowga Yurub gaar ahaan dowladaha dhaqaalaha ku bixiya mashaariicda horumarinta Soomaaliya ayaa tageen magaalada Hargeysa wafdigan oo si weyn loogu soo dhaweeyay madaarka Hargeysa ee Ciyaal ayaa kadib waxaa loo galbiyay xarunta madaxtooyada Soomaaliland halkaas oo ay kulan saacad qaata kula yeesheen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ujeedada wafdiga iyo kulanka muhiimadiisa ayaa ahaa xaaladda gobolka Sool gaar ahaan dagaalka wali ka taagan duleedka magaalada Laascanood taas oo ay si gaar ah kala hadleen Muuse Bihi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland wafdigan ayaana waxa hoggaaminaya ergaga ee arrimahan la xiriirta xaaladda gobolka Sool u xilsaarteen midowga Yurub waxayna doonayaan in la helo xal nabadeed oo xabada lagu joojiyo meeshan colaada looga saaro ka hor soo bixitaanka tallaabooyin adag oo laga yaabay inay qaataan beesha caalamka waa haddii ay ku guuldareystaan wafdigan oo u muuqday inay yihiin kuwa ugu dambeeya ee halkan raadinaya waawaanta iyo xabad joojinta xaaladda gobolka Sool kadib kulanka Hargeysa waxaa wafdigan la filayaa inay qadka taleefanka kulan kula yeelan doonaan ismada dhaqanka ee gobolada SSC ee jooga Laascanood kuwaas oo ay kala hadli doonaan joojinta dagaalka sida uu xogaa ku helay dabagalka wararka dowladda Mareykanka ayaa saameyn ku leh socdaalka wafdigan cusub waxayna u muuqataa lugtii ugu dambeysay ee isku dayga Mareykanka ee nabadraadinta gobolka Sool iyadoo ay soo baxayaan macluumaad cadeynaya tallaabooyin adag oo la qaadi doono hadii ay wax ka soo waayaan wafdigan gaarka ee haatan loo soo xulay in xalka ma dambeysa ay ka keenaan arinta Laascanood inkastoo sidaan oo kale hore xubna ka tirsan beesha caalamka ula kulmeen hoggaanka Soomaaliland iyo SSC haddana waxaa jirta in dhowr mar lagu guuldareystay balanqaadyo laga helay dhinacyada dagaalamaya waxaana la ogeyn tallaabooyinka adag ee soo bixi doona haddii laga dhaga adeega kulamadan ay haatan wadaan xubnahan ka socda midowga Yurub dhinaca kale maxamed adeeq maxamed cabdi oo ahaa taliyaha guutada 59-aad ee ciidanka Soomaaliland ee fadhigoodu ahaa buu hadlay iyo waliba carweyn ayaa ku dhawaaqay inuu ku biirayo xoogaga SSC anigoo ahaa gaashaan la dhexe maxamed adeeq maxamed cabdi ahana taliyaha guutada 59-aad ee ciidanka qaranka carwe waxaan halkan ku cadeynayaa in aan iska casilay xilkii ciidanka aan wahay aan la fikir ahay bulshada reer SSC ayuu taliye maxamuud warbaahinta boolo u sheegay wuxuu tilmaamay inay iscasiladiisa ku kaliftay kadib markii uu arkay tacadiyo uu sheegay in ciidamada Soomaaliland uu ka tirsanaa ay u geysteen bulshada gobolada uu ka soo jeedo waxa uuna sheegay inuu shacabkiisa difaacayo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaankiisa ayaa taliye maxamed ku bogaadiyay go'aanka uu qaatay iyagoona sheegay inuu dadkiisa u damqaday waa sidee hadalku u dhigeen garaadada iyo siyaasiinta kale ee reer Sool ayaa marar kala duwan ciidamada Soomaaliland ku eedeeyay inay dhibaatooyinka geysteen deegaanada SSC laakiin xukuumadda Muuse Bihi ayaa eedahaasi iska fogeysay
waxaana weli taagan xiisadda gobolka Sool gaar ahaan Laascaanood oo dagaalka halkaas ka soconaya uu galay bishii labaad waxaana jirtay inay weli hub aruursi iyo weliba isku gurmasho ay wadaan dhinacyadu waqti welibana la filan karo dagaal xoogan oo ka dhaca halkaasi xukuumadda Soomaaliland ayaana qorsheynaysa dagaal qaadan doono muddo 6 maalmood oo xiriir ah kaas oo ay doonayso in gabi ahaanba ay ku soo gacan geliso magaalada Laascaanood geesta kalena faahfaahina dheeraada ayaa laga helaya weerar qaraxyo ku bilowda oo lagu qaaday xarunka taalla Boosaaso weerar kala duwan ayaa ka soo baxay khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday qaraxyo oo lagu qaaday xarun ganacsi oo ku taalla magaalada Boosaaso oo xarunta gobolka Bari weerarka ayaa waxaa qaaday rag hubaysan oo aan heebtooda la garan kuwaas oo dhowr bamba gacmeed ku tuuray dhismaha goobta laga tukaameysto oo lagu magacaabo Al-Macruuf Supermarket ilaa wareedyo lagu kala soo yahay ayaa inoo sheegeen marka hore kooxda weerarka fulis ee toogasho ku dileen waardiyihii ku sugnaa xarunta kadibna ay qarxiyeen sidoo kale weerarka ayaa intaasi ku sii daray in qarxiyada kadib uu dab qabsaday xaruntan Al-Macruuf kaas oo dhaliyay khasaaro xoog leh waxaana goobta gaari gaadiidka dabdamiska weerarkan ayaa sabab u ah dhimashada hal qof iyo dhaawac laba kale sida ay inoo sheegeen ila dadka deegaanka sidoo kale waxaa jira dad kale oo ku neef qabatoomay dabkan qabsaday xaruntan oo baabi'iyay haantidii tiilay dhismaha weerar ma jiro ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan oo noqonaya kii ugu horeeyay ee ceenkiisa oo lagu qaaday xarun ganacsi oo ku taalla magaalada Boosaaso oo ah xarun ganacsiyeedka Budlaan dhanka kale duqa Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan oo ka hadlay weerarkan ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay wuxuuna sheegay in ay wadaan baaris ku aadan dhacdadaasi Al-Macruuf Supermarket ayaa ahaa xarun ganacsi oo weyn isla markaasna ah mid casri ah waana goobtii uu ka dukaameystay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 12-kii bishii Janaayo sanadkii 2018-kii markaas oo uu booqanayay magaalada Boosaaso dhanka kalena taliya shub ayaa dib loogu magacaabay xilkiisii hore golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay ku ansixiyeen magacaabida taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed heshiisyo iyo sidoo kale siyaasado qaran oo muhiim u ah dalka taliyaha asluubta dalka ayaa waxaa mar kale dib loogu magacaabay jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan kadib soo jeedin ka timid wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya jeneraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa haatan ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya waxaana lagu soo doortay magaalada Baydhabo oo ah xarunta gobolka Bay sidoo kale taliya Mahad ayaa aqoon iyo khibrad u leh arrimaha la xiriira waajibaadkiisa ciidanka asluubta kaas oo hore u soo noqday taliyaha ciidanka asluubta taliyaha dugsiga labaad tan jiro iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Bay taliyahan cusub ayaa la faray in uu si degdeg ah xilka u la wareego isla markaasna uu guto waajibaadkiisa shaqo ee loo eegmaday jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaana caan ku ahaa ka hadalka meelaha fagaaraha waana sargaal aan la ganban fikradihiisa kuna firfircoon shaqada ciidanka talaabadan ayaana ka dhigan in taliya Mahad loo yaqaano taliya shub uu waayay xubinimadiisii baarlamaanka isaga oo dib loo soo buuxin doono kursiga ku fadhiyay ee golaha oo ahaadii uu aqbalo xilkan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed dhanka kale golaha wasiirada ayaa kulankoodii ku meel mariyay xeerka xakamaynta hubka caasimadda siyaasadda habraaca diyaarinta hindisa sharciyeedka iyo gelida heshiisyada iyo siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed ugu dambeyn golaha wasiirada ayaa ansixiyay heshiisyo iyo is-afgarad oo la xiriira arrimaha maalgashiga iyo horumarinta dhalinyarada oo ay xukuumaddu gashay kuwaas oo kala heshiis is-afgarad iyo iskaashi ee dhinacyada maalgashiga aqoon iyo horumarinta xirfadda oo ay gaareen Soomaaliya iyo Suudaan iyo heshiis is-afgarad ee arrimaha dhalinyarada oo ay galeen Soomaaliya iyo Qatar dad badan ayaana aragtiyay kala duwan ka keenay dib u magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan oo la ogaa inuu ka mid ahaa saraakiishii saaxiibada dowladda ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si weyn uga qayb qaatay ololihii muddo kororsiga ee madaxweynihii hore lagu eedeenayay inta badan dadka ayaana aragtidooda ka dhiibanayay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo dhaxmuuqday shaqsigan oo si weyn loogu xasuusto waqtigii uu xilkan hayay isla markaasna ka tirsanaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo talaabooyin uu qaaday oo ay ka mid ahayd mar ay israsaaseeyeen ciidamada amar qaatay iyo ciidamada ilaalinayay madaxweynaha hadda oo waqtigaas ahaa musharax xilka madaxweynaha Soomaaliya balse dadka qaar ayaa laba arrimood ku soo koobay dib u magacaabista jeneraal Mahad Cabdiraxmaan oo ku magac dheer taliya shub
taas oo kala ako wuxuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud xoojiyay baaliyada awoodi madaxweynaha Cabdi Axiis lafta gareen iyo jiidkii uu ku soo laaban lahaa mar kale waa xilka ugu sareeya Koonfur Galbeedka iyo labo isbeddelkii 15kii May oo u muuqda xukun ay isku bedeleen laba shakhsi oo kaliya balse afkaartii iyo dadkii hormoodku u ahaa dhaqankii hore ee wali joogan waa sida ay dadka qaar ku soo koobeen aragtidooda ku aadan dib u magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka asluubta General Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ku magac dheer taliye shub halka dowladda oo diyaar naga la socotaan waa janaalka dabagalka wararka madalan waxa uu sheegay qorshe cusub oo Al-Shabaab ay ka bilaabeen Muqdisho gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Hussein Jimcaale madale oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka kadib markii jugta qaraxyo xoogan laga maqlay caasimadda kuwaas oo ay booliska ku tilmaameen inay ahaayeen kuwa dheemisha jugta laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir sida wada jir hoodan waa bari xamruweyne iyo warta nabada ayaa gudoomiye madale waxa uu shaaca ka qaaday Al-Shabaab markii ay ku fashilmeen weeraradii tooska ahaa ee bilaabeen qarxinta bocu dheemisha oo sidoo kale ku dhigeen sidoo kale wuxuu intaas ku daray in ujeedada laga lahaa qarxiyadan ay tahay in lagu qalqalgeliyo shacabka ku dhaqan caasimada hadda inta aan fadhinay halkan dhowr meel ayay wax ka dhaceen marka bacyaal inta ay wax ku soo buuxiyaan ayay dadka ku qalqalgelinayaan ayuu yiri gudoomiyuhu duqa Muqdisho ayaa sidoo kale ku baaqay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab si meel looga soo wada jeesto loogana hortago weerarada ay ka fulinayaan gudaha caasimadda waa inaan xoogeyna iskugu keeno sidii aan magaaladani kuwa ku soo dhex dhuuntay ee mushkiladda ku dhex wada aan iskaga qaban lahayn ayuu hadalkiisa sii raaciyay dhanka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si adag uga hadlay dhibaatada ciyaal weerarada ku hayaan shacabka magaalada isagoona sheegay in la soo abaabulay ciyaal weerarada inta aysan nagu soo akorin oo sidii Shabaab dhowr iyo toban sano kadib aanu ku baraarugin in aanu hadda iska qabano waayo maxaa yeelay waa abaabulan yihiin gadaal ayaana laga taagan yahay marka waa in aan ka daba tagnaa ayuu mar kale yiri Yuusuf Madale maalmihii aanu ka soo gudubnay ee bisha barakeysanay Ramadaan aanu ku gudujirno ayaa Muqdisho ka nabdooneed dilalka iyo qaraxyada kooxda argagixisada Shabaab looga bartay in ay kordhiyaan waqtiyada xilliga Ramadaanka lagu gudujiro sanad walba gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho Doocda kalena diyaarad gurmad u waday degmada Baardheere ayaa loo diiday inay tagto degmadaas. Diyaaradan sida raashin gargaar oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadihii dhawaan ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay in maanta loo diiday inay ka tagto degmadaas. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubaland Axmed Xasan Cumar ayaana si adag uga hadlay. Diyaarad gargaar oo Jubaland ay u diri lahayd degmada Baardheere si loogu caawiyo dadka ay fatahaaduhu saameeyeen balse ay soo ristaa ku sameeyeen maamulka degmada. Warar la helay ayaa sheegay in mas'uuliyiinta maamulka degmada Baardheere ay diideen ee marnaba degmadaas aysan iman karin gurmad ka yimaada dhinaca Jubaland. Dhowr jeer oo hore ayaa waxaa deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedoba loo diiday inay tagaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubaland iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka kuwaas oo xiriir dhow la leh madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. balse waxay dad badan isweydiinayaan sababta ka dambeysa in xilligan iyadoo gurmad loogu baahan yahay shacabka ku nool Baardheere oo ay saameeyeen fatahaadaha iyo roobabkii xoogganaa ee halkaasi ka dhacay in soo ristaag maamulka degmadaas uu ku sameeyo diyaarad gargaar u waday shacabkaasi dhibaateysan Jubaland ayaana doonaysa inay kaalinteeda ka qaadato xaaladda gobolka ka taagan ee dhibaatooyinka adag ee halkaas la kulmayaan bulshada ku nool inkastoo mas'uuliyiinta ka soo horjeeda Axmed Madobe ay ku sugan gedo ay ku adduunayaan muddadii uu joogay Axmed Madobe in gobolkaas uu la degay isla markaasna aysan jirin wax uu qabtay bulshada ku nool gobolka gedo khilaafka Jubaland iyo maamulka gobolka Gedo ayaa sii saaidaya waxaana la ogeyn talaabada ay qaadi doonaan madaxda sare dalka ee arrinkan wax kaga qabanayaan dhawaan ayaa la filayaa in madaxweyne Xasan uu tago degmada Baardheere isagoona dhaxdo u xiran doono sidii uu xal waara uga keeni lahaa tabashooyinka reer Gedo iyo Axmed Madobe u dhaxeeya go'aankaas uu madaxweynuhuba kaga dhawaaqay kal hore magaalada Kismaayo ah xarunta kumbeel gaarka ee maamulka Jubaland waa hagaagay Dawud Yalimikan waxaan u eegaynaa Iiraan iyo Sacuudiga ayaa wacad ku mareen in ay nabad ka dhigayaan bariga dhexe
diblomaasiyiinta ugu sareeya Iran iyo Saudi Arabia ayaa ku kulmeen Beijing ayagoona balan qaaday inay ka wada shaqeynayaan in amni iyo xasilooni lagu soo dabaalo gobolka qalalaasaha badan ee bariga dhexe kadib heshiis ee dhexdhexaadisa jeena bayaan wada jira oo la sii daayay kadib oo hadal la dhexmaray wasiirka arrimaha dibadda Iran Hussein Amir Abdullah iyo dhigiisa Saudi Arabia Amir Faisal bin Farah ayaa labada dhinac wacad ku mareen in ay sii wadaan inay ka wada shaqeeyaan horumarinta xiriirka labada dhinac waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in dabagal lagu sameeyo dhaqan gelinta heshiiska Beijing iyo dardargelintiisa si loo ballaariyo kalsoonida labada dhinac iyo dhinacyada iskaashi isla markaasna gacan looga geysto abuurista amni xasilooni iyo barwaaqo lagu soo dambaalo gobolka waa sida lagu yiriya bayaankan Tehran iyo Riyadh ayaana ku dhawaaqeen heshiiskan ee dhexdhexaadisa Beijing bishii Maaj si ay dib ugu soo celiyaan dhirkooda oo go'ay 7 sano ka hor markii dibadbaxyaal ay weerareen safaaradda Sacuudiga ee Tehran booqashada labada wasiir ee Beijing ayaa timid ayadoo sidoo kale madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweynaha Midowga Yurub ay ku sugnaayeen caasimadda Shiinaha si ay madaxweynaha dalkaas u gala hadlaan in uu soo afjaro dagaalka Ukraine isku soo dhawaanshaha lama filaanka ah ee Iran iyo Saudiga ayaa dib u qaabeyn kara xaaladda bariga dhexe oo sanado badan ee la degeen rabshado labada dhinac waxay ka wada hadleen oo isweydaarsadeen fikrado iyadoo xoog gala saarayo dib u soo celinta rasmiga ah ee xiriirka labada dal iyo talaabooyinka fulinta ee ku aadan dib u furista safaaradaha iyo qunsuliyadaha labada dal ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Iran ku sheegtay bayaan telefishinka Saudiga ee Al Akhbariya ayaa baahiyay muuqaalo labada wasiir oo isgacan qaaday ayagoo hortaagan calaamada labada dal isla markaasna dhoola cadeynayaan sidoo ku qoran heshiiska la gaaray bishii tagtay labadan dal ayaa lagu wadaa in ay safaaradaha iyo qunsuliyadaha dib ugu furaan muddo 2 bilood gudahood isla markaasna dhaqan geliyaan heshiisyo iskaashi amni iyo dhaqaale oo la saxay 20 sano ka hor wadahadalada wasiirada arrimaha dibadda ee Saudiga Iran ayaa waxaa xigi doona in madaxweynaha Iran uu booqdo magaalada Riyadh kadib markii uu aqbalay casuumaad uga timid boqorka dalka Saudiga waxaana sidaasi xaqiijiyay madaxweynaha ku xigeenka koowaad ee Iran Mohammed Mughbar guud ahaan daawad iyo wanaagaynta warkii waa ad kala socoteen dabagalka wararka fadlan daawad ee qaybka noqo saaxiibada janaalkan ka hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka aragtidiina halka oo soo noogu reeba muuqaalka la sii wadaaga saaxiibtiina laagtiina dhiirigelinaya inoo tahay tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doono waxaad leenahay Ramadaan Mubaarak.